الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مسرك هذا الله قدومي نواي سديس وحاول فيس واسنفتيس اي كسعة يا نواني سلام أصحابتني مع هونس تكو حرن جانب كان نقدر ونوسي واني مع هونستي أنا كاي أملينا بوقتها كيك هذا وحاوضو من الفيديو وعندها لسك حرايو ila video la duwis umulina laakiin channelkan ma honesty waxa way mar hore update update hadda ku dhaafiyay channelkan inta aan labadeen aan soo fidiisana hadii kontan kun hal maalmo ku daawatay one day score mo ko channelka mar hore mu gudbinno naxima ha ya orto asxaabe salaam aleikum wa aleikum salaam soo dhaan fahmi wa aleikum salaam ana taaqa orto kan inta diga asxaabta mar hadda أني والله يا صاحب أصحابي أرتوسود هذا ملو بجوتين يا ملو بدون شاكي شاح الله شاح السوق أربابي أصحاب أرتونا وحير الله ورد على الموقع مكاس وشاكي سكرنا ملو بدون كأكونو شين ملو بجوتين حوارت السلام مسلم ك حواري إن أنا قاعدين جنر كنا عم هونستي وقبل ولا شينا مدردير وبدون بسيارات أنا وليكم أركن جنر كذا مو maalmahan mo abdeeyay no low video ma idu jahante hal video ani idu isla doobay marka naxiimo mar walba waxa jacayshaa in aan niga soo hor muuqato ni sheekeyso waxyaalo qurux badan ni keento laakiin waqtiga u diiday qofka markii la dhahay waqtiga wax ku diiday waa run marka subax dhilmanaysid oo habeenkii soo hoyanaysid وحنون ادو دارن واحد مسوبي كتي ادو دارن فيديو كلمه دوبي كتي انت برك لا لا نعيم وحوا قف ايده شقيسته مسني هذا نجعل اني مر ولبو ايده شقيسته وقف مسؤوليه سارن مر ولبو حاجه عشان اني نيه صور موقته لكن اسول تقل ويس لكن ان شاء الله يوصل لا ونسى كم باك سوبني قناه كدابي هور وجوجت وحوا نعيم كومنت او سوقر او كو حسني اقرا اوشل نواتنا فهمتي شاحي ديسك وتر شيكن كو هايا ابا ان اصحابي ان محلاي لكي اني اني فيديو مثل دوين فيديو اسلا دوغنا لاوا كون 16 طبعا اني اسغا فيديو اسلا دوغنا نو جانل كيس هذا كان ابتعنا هذا كان جيا هذا كان منير هذا كان ليعت هذا كان محلاي شاكي adi bi janala badan oo inta ku soo koorkin soo boqol janala iskala soo hor muuqanay een waligiisi alihiis markii horo janala markaa iskala hor muuqanayna aan bi kala hadleen fasti waxa ahaan jiray qofka aniga koobad oo macnaha maanta hadal hadii la dhaho 3 daqiiqo isku xigta hadli jiray kaliye 5 daqiiqo mar kaliye 4 daqiiqo mar asaga wuxuu ahaan jiray laba hadal oo dhaashay hadalku waa laga tuugtuug jiray haddana heer wuxuu gaaraan ku dhahay 10 daqiiqo kaliye sa hadlo orto ekran orto waxa ku say maana ruwaad ila sameeyay maanta buhreysay video aan sameeynaani adi ruwaadii haddii ku sheegay hoos reer joogtay oo shukriya joogtay guru al naciima degnaa dadka al naciim ka saayaan iyo dadkii niroob degan iyo dadka meelaha xamar joogan laga yaabaa inay ka saayaan ekran orto ruwaad malik ku ekran ozil telefoon aan iga baray wiil waxa ay baray qaqaal dhahayo turki inuu joogo laga yaabo greek inuu joogo ma taariib laga yaabo ha maadaama meesha soo ku ogaan niyo anaga soomaaliya ku boogeen qaqaal marka wiilkaas waxa waa wiil isku xaafad ahayn aan 8 ka degnay ikraan markaas aan naxiim degnay laakiin ikraan wixii kisiisay inuu waa baracad kisiisay walaalkii si fiican isku dheerayeen inuu waa baracad iyo tahliil iyo xaalad asad saddexdaasiyad waxay ahaayeen dad anagu isla joogna waxaan dad saaxiibey ah marka ilaa markii isigoo la hadlayo wuxuu ku dhay qaqaa wuxuu ku dhay waa wax hasta inuu waa walaalkiisa inta degan waxay dhahay inuu waa walaalkiisa walaalkii waa inuu waa bir xataa waa isku fiicanahay ii keen camal way suurtagal weysaa aniga igra oysan inaas aragno laakiin waxa isku aragnay shoogi dayax dhanush shoogu ugu horeeyay dayax dalmuush oo Nairobi ka dhigay shoogu hadda oo soo laabtamay heen shoogu horeeyay marka shoogaas isku aragnay ilaamigiis ma aqoonsan ekraan qofka markuu make up marsan yahay jinsi ma aqoonsanayaa iyada inta ay qabatay dab bay dadi hala laki waraa inuu waa abd inuu waa baracda sayid ugu wataan ku dhawada inuu waa baracad kasil heen oo dhamo ku fahmi lahayn marka meesha saa isku baranay oo hadana si fiican isku dhaxaragnay gabacda waxa way number uu igeeyay laakiin
ليف كليف مسكوت نيروبي انا وقت لجوقنو marka marka waxa ku dhahay baa madama walaashi aad aadna idin markaas waxa duubaysi kara oo sheen madama marka aan wadanka aan ku cusbahay aan qof aga garaneenin hada bayna wax ku duwa jaleestay marka waxa dhahay welcome oo isoo dhaweysay waxa dhahay jaliin ku fiican tahay mahadli kartaa wax qurux badan muduubi kartaa annu waxa ah qof iska maskiinsan oo hadalka ku dhagay aha daba wadubi kala marka ruwaad baa halbiyay marka ruwaad waxa uu qosol badan ay jiraan soo qofka marka ruwaad in kale baad leeyahay la habeel aan dig qofka markuu ku cusub yahay social media hatta kamerada marka ku cusub tahay kamerada hor fadhiisigeed adiga kaliya ka tahay kamerada ka xishoonay marka laakiin wuxuu ahaan jiray yaacna qof oo kamerada macnaa oo ka cabsanaayo dhiri gelin badan marka sameeyay marka alxamdulillaah marka dambe oo shukriye bartay iyo shureer iyo jaale baray guriga imaanay maalin habeenki maalintii oo imaanay shoog habeenki markaas ku soo aragnay maalintii ku xigtay xaafada ku dalmiyay guriga imaade oo ay sidii isku bartaniya baa marka marka ikraam bartay oo shukriye si fiican walaashay oo shukriye ay wada waxna duud maartaha oo shukriye waxa way dadka mar walba dadka dhiirigeliyo misana dhahan wax qabso wax duubo marka anigu hadalkiisayna waxa shukriye dhahay wuliga adaa wax duuneysid ama wuliga hadda hami meel ka soo gala ina hamiga karumaysid isku day dadkii ku nijibini wallahi markii saas idaaday waa farxay because qof saas ku dhahay ma arkiisi badana oo dadna qof weyn oo hooyo waa qaadanay marka madama hooyo shukriye idaaday lucky saas samay waa farxay ruwaayada guud leedahay ruwaayada lagu bilaabo facebook soo gashay markaas youtube ma lahayn youtube ana hata youtube ma lahayn oo shukriye youtube qabtay inta la eegay gamees marka ilaamaki ruwaayad markii ruwaayad safar ahayd oo meelash la yimaana waxa ka dhacay oo qiimadana oo boorsaad dollar ruwaayad la dhayd suudo ay gashay markaas oo cali falaah way kaalay soo gali kara marka videoga marka maxaa la ii sheeg nin adoomay anaga videoga markaas oo shukri u duubi jiray kamerada ninka adoomay lahay marka laakiin roolka laga rawo wuxuu ahay inuu soo galo anina uura qaba maxaa la ii sheeg taleefanka igara hadlay taleefanka baby marka babyda ayaanta soo baxday ee isbeenad markaas waxaan ku dhahaa marka asaga ma uu soo galo magtay waxa laga rawo roolkiisa macnaa ma uu fahamsaneen marka soo galo ka bacdi salaam maxaa ka qaldan idoo uurkan yaa u leeda camal idoo wuxuu dhaa kamerada uu socdo yirno albaabka soo garaacay taasa yaa way ma soo gali karaa oo dhaa woonu ku jiraa yaa guru kamerada uu ku jiro kamerada soo ku jiro yirno ma soo gali karaa marka roolkaas uu qosol badnaad in marka marka wax lagu dhahayo youtuber sameysana ama social media soo gala horta way adag tahay runtu marka la hadlay way adag qofku caawiya hadaan haysan qofku caawiyo qofku dhiirigeli hadaan haysan saaxiib wax ma qabsanaysid marka ila amarkiis ka bacdi ikraan waxay dhahdaa abuubi kaale imaad wax duubo saan sameey marka qofka maalin kasta adiga ma la iloobo ikraan waa qofki ani walaalnimo iyo asxaabnimo igu soo dhaweysay guriga oo shukri misana iyada shakhsi ahaanteeda haddana sii bartay qalbigeedu wanaagsan yahay maanta inta aan soo agaaray waxa ka dambeeya oo shukri iyo ikraan maanta aku bartay marka family qurux badan markaas soo gashid akhlaaq ay yeelanaysaa xushmada baranaysaa waxyaala qaar aad samayn jirta xataa waa kaloosiisa inkastoo aan wax qaldan aan sameeyin nolosha waligaa isbu wax qaldan ma sameeyin otro way kala yihiin inta aan asxaabteeda oo familkeega barteen oo familkeega kamid ah qof xun ku arkin wali waxa la dhameeyay qof xun ku arkin soo qof xun adiga hadda qof xun tahay qof xun la saaxiibey that's why qof wanaagsan oo la saaxiibo xitaa aniga qof xun miyi soo laakin sidoo kale qof xun ma ahan walaalahan kale oo anaga macnaha ugu barateen ikraam ahaanteeda qof xun ma ahan sida oo kale inta ka salaameena li caate isagana waa idin sheego video ku sheegay inoo macnaha ikraam oozil wuxuu dhaa qof fiican waa thank you adiga qof fiican aad tahay ma fahan marka qof walba waxa waaye dhiirigelin markuu haysto qofkaas uu ku farxaa marka hoos shukri mar walba waxa waaye awaalkeeda ma gudi karin runta marka laga hadlayo walaa anaga ka dhana awaalkeeda gudi karin because anaga waa sumcadan aan leenahay iyo sharaftan aan leenahay maanta qofkan soo gaarsiiyay misana waxyaalaha xunxun naga qabtay waa hooyo shukri iyo abdicadnaan oo mar walba janaalaheena mar walba garabkiisa taagan oo mar walba wax duuban isna uu ku jiraa labadaas qof waxa waaye lagama maarmo waxa waa wixii qaldan iyo wixii xun
waay dhigta laga qabana inta muuda lagu dhaha iyo tii kale halkaan wax mar walba aan ka salaamayna waa ayeydeena waa hooyadeena hooy sureer iyadana waxa waay maali walba gelinta badan aan aan siisa maali walba waxa waay ka wax duubeenana maxaa la ku farxda waxayna siisa maxaa la weena bushkareysa waxayna dhada fikradeena siisa qofku micnaha markuu weyn yahay oo waalid yahay fikrada badan uu ku siinaa hooyo waxa waay maxaa la fikradu waxa ku siinay naareeshina badan ay ku siinay soo adigana waxa ku dhahay dadka saa micnaha ugu faa'iideysa ani maadaama aanan social media ku jirin adan ku faraahay ku dhahay fikradii anagana siinay kadib aan idinka niila soo wadaagna marka fikrad walba aragtiin oo qurux badan qofka ka dambeeya horta waa sureer maadaama uu shugrin badan ay shaqeyso idana rawaayidooyinka in sii jirtay laakiin wixii challenge la dhaho iyo wixii maanta la dhaho challenge-yooyinkan oo la cuni jiray shaaxa kulaylka la cabi jiray liinta la cunaayay waxaas oo dhan wixii ka dambeeya waa hooy sureer runta marka laga hadlayo laakiin wixii fikrad iyo riwaayad qurux badanna waxaa ku arkaysiin channel-kayga channel-ka jiha kii munir iska ahaado waxyaalahaas oo dhanna waxaa waaye qofkii mar walba sii jiray oo shukri waaye marka anyway barashada way dheer tahay waxaa waaye may ani laki barashadeen haddii waxaa dhahno hadda ani soo bilaabayna ma soo bilaabi karno intaas afka hore leh waaye graojil laki boys uu ku bartay haddii la dhaho serious channel-kayga u fadhiisid ama jinalkii u fadhiiso dadku way yaabaya haa may insha allah channel-kaygana waa la soo gelin doonaa barashada ani iyo laki channel-kiisana waa la soo gelin doonaa hal video kasoo sameynaynaa halkaas videona insha allah labada channel aa soo gelinaynaa marka waxaa waaye ku dhaafin waa idinku soo babadane nimcahonastina barashadeedana dibaaroobarnaamijkeen intaana nugu egyahay kumaashan tv videogan daawashadiisa ozil iyo lakina waa kuwaana insha allah waxyaala marar badanna waa insha allah iska hor muuqan doonaa barnaamijkeen intaa nugu egyahay waxaan idin balanay jannatul firdowso inta kasokaysan waxaan idin leenahay bye.